agaasimaha cusub ee cisbitaalka Burco Dr. Maxamed Cabdi Faarax ayaa xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee cisbitaalkaasi Dr. Cabdi Suudi Ibrahim. Munaasabad heer sare loo soo agaasimay oo loo qabtay xil wareejinta mas'uuliyiintani waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, uqaal iyo badiiba bahda caafimaadka gobolka Togdheer. Dhakhaatiir, uqaal iyo mudan kale oo halkaas ka hadlay ayaa ku amaanay agaasimihii hore ee cisbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi Ibrahim kaalinta fiican ee uu soo gaarsiiyay isbitaalka iyagoo soo dhaweeyay agaasimaha cusub ee maanta xilka la wareegay. Isbitaalka waqtiyada 4 sano ahayd markii koowaad waxaa jiray inaan de markii agaasimuhu yimi iyo waqtiga inaanay ahayn in lacagta gunnada oo kale ku adag tahay oo isbitaalku bixiyo, sidaa awgeedna ay shaqaaluhu si wanaagsan u shaqeeyaan. Waxaanu sameynay inaanu adresno oo hotabal shaqaalaha hota gunno loo sameeyo. Marka gunno loo sameeyana shaqaalaha lagu eego shaqada oo lagu kormeero agaasimihii hore cisbitaal. Waxaan leenahay wixii aad qabatay dema qarsoma la sheegi karo maayo wax ka muuqataa cisbitaalka. Annagu ka jaamacad ahaan jaamacadaha soo saara ardayda dhakhaatiirta caafimaadka soo saarta waxa weeyaan waxaanu qiraynaa oo nuuga mahad celinaynaa inuu dhakhtarka agaasimaha hore maamulka joogay cisbitaalku inuu si fiican waxula qabtay ardayda aynu doonayno inay ka baxaan jaamacadaha ee dhakhaatiir marka dambe ay ka noqdaan. Maxamedna waxaan leeyahay Ilaahay shaqada iyo mas-uuliyadda aad qaaday Ilaahay ha kugu asturo. Inamada aad iyo aad baan ugu ducaynay. Inanka kalena waa inan khayr qaba. Ilaahay wuu la qaban doonaa, waanu la shaqayn doonaa. Waxaan halkan sagootinayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasimihii hore ee cisbitaalka. Agaasimaha cusubna waa soo dhaweynayaa inuu yahay nin hawsha ka soo bixi kara. Cisbitaalkuna maanta wuxuu joogaa meel uu wax badan oo aan jiri jirin ku soo kordheen. Afartii sanadood ee ugu dambeeyay Cabdi Suudi joogayna runtii aad iyo aad bay isu bedelay. Marka ninka dowrkiisa uu qaatay camalkaad u soo qabtay Burcana, Allah ka abaal mariyo baan leenahay. Cisbitaalku maalintii uu qabtay halkuu marayay iyo maanta halkuu marayaa iskuma dhowaa. Waxaan leeyahay marka agaasimaha cusub aan kula dardaarmayaa maanta cisbitaalka halkaa uu marayo inaad sarago qaado mooyaane inaanu hoos uga dhicin. Agaasimaha cusubna waan ku soo dhaweynayaa inuu halkaa kor uga sii qaado oo xilkaa loo soo igmaday Ilaahay ku asturo. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay waxaan kaaga fadhinaa sida horeba ee wax naloo soo qabteen caafimaadkii hore inaad asluubta fiiro gaar ah u yeelatid. Dhankooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee cisbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi Ibrahim iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalkaasi Dr. Maxamed Cabdi iyo agaasimaha ku-xigeenka cusub ee cisbitaalka Raaxo Cabdiraxmaan Yuusuf. Runtii maanta farxad weyn bay tahay inaan mas-uuliyadda cisbitaalka guud ee magaalada Burco aan soo hayay muddo 3 sano 5 bilood iyo 23 habeen ah aan maanta halkan ku wareejiyo. Runtii waxaan ka warhaynaa mas-uuliyadda cisbitaalada way ka duwan tahay dhammaan mas-uuliyadaha kale. Runtii markan xilka la wareegnay waxaan u qaadnay inaan horta bal qorshe sameyno. Waxaan sameynay dhakhaatiirta cisbitaalka guud oo ka hawlgal jirtay oo joogi jiray oo kaliya shiftiga koowaad in 3 shiftiba cisbitaalka laga helo. Runtii waxaan iyadana qalabkii muhiimka ah ee naga dhinaca cisbitaalka gaar ahaan qaybta shaybaarka aan ugu nimid qalab gaboobay oo hay'adda MSF ay kaga tagtay. Waxaan tuurta ku qaadanay dhammaan qalabkii cisbitaalku u baahnaa dhan inaan soo amaahanno. Dhammaan waxay keeneen isbeddeladaas soo dhanay in wax soo saarka cisbitaalku kor u kaco oo aan gunnadii shaqaalaha horta markii koowaad aan ku adkaan. Ilaahay wax nagu guuleeyay in duruufaha soo dhana meesha ka baxaan, in adeegga cisbitaalku kor u kaco. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay inaan dayactir ku sameyno dhismayaasha cisbitaalka. Waxaan iyadana soo kordhinay waard lagu daweeyo carruurta yar ee bisha ka yar ee loo yaqaano neonatal waardka. Runtii waxa kale aan soo kordhinay dhismaha cusub ee shaybaarka oo ay naga baxday lacag dhowr iyo $60,000 oo cid inaga caawisay aanu jirinay ay tahay dakhliga cisbitaalka ka soo baxay. Waxaan soo kordhay muddadii aan joognay qaybtan kaliya lagu safeeyo. Runtii waxa ku soo kordhay qaybtan PCR-ka lagu baadho xanuunka COVID-19-ka iyo warshadda oksijiinta dhalisa. Dhammaankuna waxaan ugu deeqay dahabshiil baan ugu deeqay Ilaahay khayr ha siinka. Waxaan doonayaa iyagana inuu mahadnaqo qurba joogtii reer Togdheer ee mar walba nala soo xidhiidhayay ee baahaya cisbitaalka wixii ay ka qaban karayaan iyaguna doonaya inay nala qabtaan. Waxaana ka xusayaa jaaliyadda magaalada Birmingham iyo hablaha bariga London ama East London Sisters loo yaqaano, labadaasaan iyagana u mahadnaqaya. Waxaan wareejinaynaa dokumentarigii dhan, wixii qalab yaalay, wixii deyn taalay, wixii shaqaale meesha joogay, wixiiba waxay ku qorayeen halkaasay ku qorayeen. Haddaan deynta halkan ka sheego waxaana lagu leeyahay deyn dhowaa oo 4,000 oo nagu leeyihiin kambaniyadu. Waxaa kalaan wareejinaynaa lacag taalla oo iyaduna maxay 4,000 iyo 680 intaasaan maxamed kugu wareejinaynaa. Aniguna waxaan ballan qaadayaa cisbitaalkaasi maanta mas-uuliyadiisa la saaray
way ku mahadsiin wasaaradda horumarinta caafimaadka inay dhaqaatiirta maalin banin la tijaabiyo inaan sida ugu fiican ugu hagar baxsan aan uga shaqayn doono haduu Ilaahay ka dhigo. Aniga Maxamed ba dadkii isbitaalka ka shaqeynayay ee gacan yaraha oo ahaa la shaqeynayay Cabdi Suudi maantana loo igmaday inaan mas'uuliyiinta isbitaalka noqono inaanu halkii uu Cabdi Suudi gaarsiiyay ka sii qaadno. Gudoomiyaha gobolka Todheer Maxamed Cabdullaahi Nafaqo maayarka degmada Burco iyo jadwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Todheer ayaa ka marqaati kacay isbitaalka Burco iyagoo ugu baaqay agaasimaha cusub inuu halkaasii ka sii wado. Cabdi Suudi soo gaarsiiyay aynu koruga si qaadna loo baahayn dhamaantiinba inagoo gacmo isaysan heer gobol iyo heer qaranba ayaa loo baahayn. Isbitaalku wuxuu isku bedelay deeshaan ku aragno. Isbitaalka waxyaabaha ka dhiman caafimaadka la isugu tago waan ku soo dhaweynayaa bal lama ku qaadayaa sidaan Cabdi Suudi loo shaqeyn jiray kuula shaqeeyo inaan kugula dhinto waxa mashiinada dhiman inta kale gobolkaana waan bal la qaadayna. Hadii qofka mas'uulka aan lala shaqeyn, la iskarab taagin, la dhiirigelin, lala talin, runtii waxba ma qaban karo. Sidii lagu yaqaanay dhaqankii reer Burco, reer Togdheer ayaa rabna hadii lahayd inuu agaasimaha cusub iyo agaasimaha ku xigeenka intaba aan hadii lahayd ma isu garab taagno. Ugu dambeyn mas'uuliyiinta kala duwan ee isbitaalka Burco ayaa shahaadooyin gudoonsiiyay agaasimihii hore isbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi Ibrahim isagoo isna gudoonsiiyay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii la shaqeynaysay. Axmed Maxamuud Ibrahim Boqore, wararka telefishanka CBA Burco. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa telesom.